barnaamijka tirsan aqooneedka warbaahinta city f m wareegiisii koowaad ayaa maanta waxaa isku arkay kooxaha wadajir iyo weliba al jazeera group, waxaana tartan culus uu ku dhex maray xarunta idaacadda city f m ee magaalada jowhar. Xamdi abuukar xasan xamdi dhool ayaa warbixin la xiriirta amuurtaasi inoo soo koobaysa. xarunta idaacadda city f m weli waxaa ka soconaya barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee ramadaan ee ay taabagelinayso warbaahinta city f m oo kaashanaysa africa cable tv, waxaana maanta ku tartamay al jazeera group iyo weliba wadajir group oo labaduba ka wada dhisan magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleed kirshabeelle. guddoomiyaasha labada group ayaa waxay aragtidooda ka dhiteen tartanka maanta ka dhacaya xarunta idaacadda city f m, iyagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin islamarkaana ay ku qanacsan yihiin tartanka maanta ka dhacaya xarunta idaacadda city f m, iyagoona hambalyo u diray warbaahinta city f m sida ay dhalinyarada soomaaliyeed aqoontooda usoo kobcinayso. waxaan salaamayaa dhammaan waxaa tumaya shaqaalaha warbaahinta city f m iyo dhegeystayaasha ku xidhan idaacadda. waxaan si gooniya iyo si guud ahaanku salaamayaa taageerayaasha gruubka wadajir ee nagu sugan banaanka iyo guud ahaanba kooxda wadajir. waxaan sidoo kale salaamayaa gruubka nagu soo horjeeda ee maanta wada tartamayno al jazeera group. insha allah tartanka maanta waxaan rajaynayaa inuu guul iyo farxad nagu soo dhamaado. kooxda guuleysatana kooxyada kale oo guuleysta ayay la mid tahay. waxaana mahadsanaynayaa dhammaan bahda city f m. sidoo kale waxaan kugu rajaynayaa kugu rajaynayaa ilaa berigas anaga insha allah waxaan rajaynayaa ugu dambeyn markii uu soo gabagabaabay tartanka u dhexeeya al jazeera group iyo wadajir group ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay guddiga barnaamijka tartan aqooneedka warbaahinta city f m. aad iyo aad aan umahadsan tahay xamdaay. su-aaluhu 12-ka ahaa ee labada kooxood la weydiiyey maanta kooxaha ka jawaabay ama su-aalihii ku badnaa ka jawaabay ee bixiyay 12 jawaabood ayay noqdeen kooxahan maanta tartamayay. walow 12-ka jawaabood aysan u bixinin su-aalihii 12-ka ahaa ee la weydiiyey oo toosa. su-aasha wadajir group waxay ka qaldeen su-aasha koowaad, tii labaad waa ay qaldeen, halka faa'iidaysi ayay heleen, tii saddexaad way qaldeen, anraadi tii saddexaad way saxeen, halka faa'iidaysi ayay ku darsadeen, tii afraad way saxeen, tii shanaad iyo tii lixaad ayay qaldeen. sidaas saddex dhibcood, lix dhibcood ayay meeshaasi ku heleen. kooxda al jazeera su-aashoodii koowaad way saxeen, tii labaadna way qaldeen, halka faa'iidaysi ayay heleen, tii saddexaad way qaldeen, tii afraad way qaldeen, tii shanaad way qaldeen, halka faa'iidaysi ayay heleen, tii lixaad ayay saxeen. sidaas iyagana lix dhibcood ayay ku heleen. tartankan waxa uu ka dhigan yahay in al jazeera group iyo wadajir group ay maanta sidaas ku galeen bareejo, waxayna wataan min hal dhibcood ayay wataan insha allah haddii rabbil alle ka noqdo. sida ogeysiisa ku xusan labada kooxood ee berita tartami doona insha allah inay waqtiga dhowri doonaan ayaan rajayn. xamdi abuukar xasan, tv ga africa cable, jowhar.